بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. waxaan rabaa bulshooyin halkan reebutnaa nawaaxiga dadka gaadiidka wata inaan fariintan gaarsiiyo oo ah in deegaanka Puntland laga bilaabay qaadashada lessonka oo aan la ogolaan doonin gaari dambe qof inuu wado bila lesson. Jackpot sidan haddana ay laga bilaabay shaqadan ay socoto, lana dhihi doonin mataqaan waxa gelinta ay soo dhamaatay. Qof kasta oo halka maraya uu noqon doono qof wata gaari lessonkiisa, cuddaar daman uu jiri doonin, walba sharci darre ahayd, turi dowladda ahayd, arrintaa waa soo dhamaatay. Laga bilaabo shalay oo aan soo dhaafay iyo wixii ka dambeeya inaan la ogolaan doono qof bilaa lessan wadada mara. Aad baa idin salaamaya.